madax weynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa waxa uu booqday xabsiga uu ku xiran yahay Cabdi Kariim Muuse Qalbi Dhagaxa oo la sheegay inuu ka tirsanaa jabhada ONLF madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa waxa uu booqday xabsiga magaalada Addis Ababa uu kaga xiran yahay Cabdi Kariim Muuse Qalbi Dhagaxa oo kale hore ay dawladda federaalka Soomaaliya ay ku wareejisay dawladda Ethiopia Cabdi Kariim Qalbi Dhagax ayaa dawladda Soomaaliya waxay Itoobiya ay ku wareejisay 27kii bisha Agoosto ee sanadkii tagtay 2017kii waxana wareejintaasi ka dhashay khilaaf arayay dawladda Soomaaliya sawir laga soo qaaday kulan dhexmaray Qalbi Dhagax iyo Axmed Madobe madaxweynaha Jubbaland ayaa muujinayay Qalbi Dhagax oo fadhiya sariir qurux badan isla markaana uu xiran yahay jaakad isagoo dhoola cadeynaya sida ka muuqatay qaar ka mid ah sawirradan oo la soo dhigay baraha bulshada baraha ay isticmaalaan bulshada ayaa laga hadlayay sawirkaas waxaana dadka qaarkood ay shaki gelinayeen in Axmed Madobe uu xabsiga ku jiro halka kuwa kalena ay cadeynayeen in uu xiran yahay ama uu u xiran yahay Qalbi Dhagax dawladda waddanka Ethiopia dawladda Soomaaliya wali kama aysan hadlin booqashada Axmed Madobe oo socdaal aan hore loo sii shaacin ku jooga dalka Ethiopia waxaana uu booqday Cabdi Kariim Qalbi Dhagax oo la sheegay in uu ka tirsanaa saraakiisha ururka ONLF